السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تانينا واقيب خليو وكميدا ورنكا غاركا اه اي ان دي ردكو سارنو حالد دا ودن كيتوبية اي دقال دي وقدن بيي اي هالكا سيكا سعونايا وحادكا ورقبتين ان افري لباتاكي ساعدود اي وقدن بيي اي ورباهين توسيوين وقادا دي جيسي قولها اي غاريان حوقك تي بي الاف ومالن بمالن تقدميسن بغالوين كخبسان اي دي غامدا ام حاردا اي وقبال كلي صاحب اي المركي هادبا اي دعضي ان حوقك تي بي الاف اي غان تكو ديجين magaalada ku taala waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee lagu magacaabo Lalibela oo ah magaalo taariikhi ah ayaa waxa dhacaysa in ay xoogag ka soo horjeeday TPLF ay xukuumadda waddanka Itoobiya ku cadaadinayaan in dib loogu noqdo qorshaha dagaal xaaladda waddanka Itoobiya gaar ahaan wajahida iyo sida loo caabiyeeyo xoogaga TPLF wargeyska sida gaarka ah loo leeyahay ee Addis Standard oo ka soo baxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa daraad bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray faallo dheer oo uu kaga bixiyay in Tigreygu ay ku dagaalamayaan magaca ciidamada difaaca Tigray qadiyadaasi oo uu ku tilmaamay mid ay guusha ku gaariyeen kuna qabsadeen magaalooyin badan oo ku teedsan xuduuda ay Tigray la wadaagto gobolada Canfarta iyo Amhaarada gaar ahaan magaalada taariikhiga ah ee Lalibela oo ku taala gudaha gobolka Amhaarada waxa uu wargeysku soo xigtay ku xigeenka duqa magaalada Lalibela Mandefro Tedese oo warbaahinta caalamka u xaqiijiyay markii la qabsaday magaaladaasi Lalibela waxay dadka qaar ku tilmaamayaan magaalada ay xiisaha ugu badan u qabaan dalxiisayaasha taga waddanka Itoobiya kaniisadeeda ka sameysan buuraha la qoray ayaa astaan weyn u ah masiixiyinta aqlabiyada ku ah dalka Itoobiya qabsashada Lalibela waxay guul weyn u tahay xoogaga TPLF waxayna muujinaysaa sida ay ugu sii siqayaan gobolka Amhaarada kaasoo isaga iyo gobolka Canfarta ay dhawaanahan ahaayeen furinta cusub ee dagaalka u dhaxeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigray arrintani waxa ay keentay cabsi weyn oo soo wajahday ismaamulka Amhaarada ee waddanka Itoobiya kuwaasi oo bulshada ugu baaqay in ay qoriga qaataan oo laga hortago waxay ugu baaqeen duulaanka Tigrayga xoogaga Tigray waxay u muuqdaan inay sii adkeynayaan awooddooda xilli beesha caalamkana ay cusboonaysiinaysay baaqyada ku aadan in xabad joojin buuxda la sameeyo kadibna la wada hadlo hase yeeshee is-urursiga dhinaca qaranka ee ciidamada federaalka Itoobiya ay garabka ugu raadinayaan maamul goboleedyada kale ayaa sababi kara dagaal sokeeye oo daba dheeraada. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa moodaa in siyaasadda uu qaatay ee uu ku wajahayo Tigray ay tahay mid dhinaca qoomiyadaha u janjeera oo uu meesha kaga saarayo dhinacii dowladnimada ama waddanka Itoobiya guud ahaan. Arintaasi oo ah tii ay Tigrayga horeba uga digayeen, khasaaraha ayaa laga yaabaa inuu sii bato maadaama ay militariga federaalka Itoobiya iyo xulafadoodu isu diyaarinayaan inay kaashadaan dhalinyaro si khaldan loo hubiyay oo ka barbar dagaalami doona militariga federaalka Itoobiya. Dagaalka ay u badan tahay inuu sii xoogaysto xilli beesha caalamkuna ay u maaro la'dahay sidii ay dhinacyada dagaalamaya isugu soo jiidi lahayd isuguna keeni lahayd miiska wada xaajoodka. Itoobiya ayaa ku gacansayday dhexdhexaadin ay ku yaboohday dowladda Suudaan waxayna sheegtay inaanay kalsooni ku qabin dhexdhexaadintaasi. Ciidamada militariga Eritrea ayaa u muuqda inay ku sii nagaan doonaan guulaha Itoobiya taasoo muujinaysa inay ka cabsi qabaan in xoogaga TPLF ay mustaqbalka khatar ku noqdaan Asmara. Dhammaan dhinacyada dagaalka ku jira ayaa lagu eedeeyay inay geysteen xadgudubyo dhinaca bani aadamnimada ah oo ka dhacay gobolka Tigray. Waxay u badan tahay inay dhibaatadu ay hadda ku sii fidayso gobolada Amhaarada iyo Canfarta. Istaraatiijiyadda dagaal ee ay ku dagaalamayaan TPLF-na ay tahay mid u muuqata mid u midho dhalaysa waqtigan, inkasta oo xukuumadda dhexe ee federaalka Itoobiya ay sheegtay inay isu diyaarinayso inay ka jawaabto dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay ee xoogaga TPLF. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka digtay suurtagalnimada in awooddeeda difaac oo dhan ay kaga hortagi doonto xoogaga ka dagaalamaya gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo ay ku tilmaantay fallaago xadgudubsan. Kadib markii dagaalyahanada TPLF ay dhawaan horumarka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada maamul goboleedyada Canfarta iyo Amhaara, wararka la yaab kale ee ka soo yeedhiyay waddanka Itoobiya waxay tahay in uu jiro qorsho hoose oo si xawli ah u socda oo ay xoogaga TPLF kula heshiiyeen saraakiil ka tirsan qowmiyadda Canfarta iyo weliba dhinaca kale Tigreega degan gudaha waddanka Eritrea, iyaga oo isku diyaarinaya inay jabhado kaga furaan gudaha Eritrea madaxweynaha waddankaasi Isaias Afwerki. Dagaalyahanada TPLF waxay Khamiistii la wareegeen gacan ku haynta magaalada Lalibela oo ah magaalo ay hay'adda UNESCO u aqoonsan tahay inay tahay magaalo qadiimi ah. Magaaladan ayaa waxay ku taalaa gobolka Amhaarada oo deris la ah gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in lagu qasbayo inay abaabusho oo ay gobolka Tigray u daadgurayso dhammaan ciidamada qalabka sida. Dagaalada ayaa sii xoogaysanayay maalmihii ugu dambeeyay iyadoo 24 saacadood ee ugu dambeeyay dagaalo culus ka dhacayaan xuduudda
maamulada Tigray iyo amxaarada kaasi oo warkii ugu dambeeyay sheegayaan in xogaga amxaarada laga gacan sareeyo dagaaladii ugu dambeeyay oo shalay oo jamaa ahayd aagaga gobolkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, isuduuha gargaarka degdega ah ee qaramada midoobay ayaa sheegay in xabad joojinta bini aadamnimada ee Itoobiya ay tahay lama huraan si loogu ogolaado in gargaar la gaarsiiyo gobolka Tigreega ee dagaalku uu ka socdo. 8 bilood ayaa laga joogaa markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu ku dhawaaqay in la soo afjaray dagaalka Tigray kadib markii ciidamada federaalka Itoobiya ay la wareegeen caasimadda gobolkaasi ee Maqale. 28 bishii November 2020, 8 bilood kadib, dowladda Itoobiya waxay badbaadinaysay wajigeeda iyadoo sheegaysay in 29 June ay xabad joojin la gaadhay Tigray si wadada loogu xaado in la sameeyo deegaan ku habboon oo ay ka gudbi karaan gargaarka bini aadamnimo ee loo wado gobolkaasi. Hal maalin kadib, jeneraal ka tirsan militariga Itoobiya ayaa la soo xigtay isaga oo sheegay in Maqale ay noqotay meel aan tabar loo heli karin. Hase yeeshee, xabad joojintii waxaa la shaaciyay hal maalin kadib markii warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa dibadda ay xaqiijiyeen in xoogaga TPLF ay dib u qabsadeen magaalada Maqale. Markii ay xoogaga Tigreegu guulaha gaareen, waxay bilowday Itoobiya in ay qarsato wajigeeda dhabta ah iyo qorshaheeda ku aadan dagaalkan, iyada oo abaabushay ciidamo laga soo daabulayo maamul goboleedyada deegaamada kale ee dalka Itoobiya sida Sidaama, shucuubta Koonfureed, Gambeella, Soomaalida, Afarta, Amxaarada iyo kuwa kale oo badan. Isku soo wadaduba wararkii ugu dambeeyay ka imanaya waddanka Itoobiya waxay sheegayaan in xukuumadda Addis Ababa ee uu maamulo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay ku guda jirto qorshe dagaal oo baaxad weyn oo ay mar labaad ku rogaal celiso dhinaca deegaanka Tigray, balse taa beddelkeeda xogaga TPLF ayaa iyaguna horumarka gaaraya dhinaca dagaalka, gaar ahaan furinta dagaal ee amxaarada.